فمالي الآن أيها قولو فقر شايسان لده معصان هو انتا مقالد الله سعانو تكاسي هو اي تاقير ايان ودامد انجريس كايو مريكم وحانا جيرو قر شايال عمرقو دا صوقابين اي حلفة دا باريق صول او وقت كان حادر كا اميس كسارا مدحوين بيهي ايان ابلانكو قاضي انو صوحر دونو حدود كا جمهورية دا سومالي الآن او كويا لدوليد كا مقالد قرو arimaha lagu awood sheeganayana waxa koow ka ah huwanta magaalada Laascaano dirir hiliriga ah oo socota muddo 7 taasi oo aanay iska xijin karin xataa 24 saacadood warbixinteena waxaanu daboolka kaga rogeynaa qorshaha kama dambeysta ah ee ay Soomaaliland ku qaadayso duulanka ay ku soo xulayso xuduudkeeda in ka badan 18,000 oo askari ah oo si gaar ah u tababaran ayay Soomaaliland u diyaarisay inay gaaraan xuduudka Soomaaliya ay la leedahay kuwaasi oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo waqtiga xaadirka ah gacanta Soomaaliland ku jira waxana ay ciidamada tan sida hubaasha soo hoynayaan guulo la taaban karo sida oo kalena waxa ay jawaab ka bixinayaan dhacdadii 25kii bishii 8aad 2023 geeshka waqtiga xaadirka ah la diyaarinayo ayaa waxa ay amar ku haystaan in ay cid kasta oo ishortaagta gacan wax kaga qabtaan wadamada ingiriiska iyo mareekanka oo si weyn uga soo horjeeda khalkhalka nabadgelyo ee geeska afrika sida oo kalena kale mustaqbal fuu Soomaaliland ay si gaar ah saaxiib u yihiin ayaana waxa ay ku taageerayaan gulufka kan garowe lagu gaarayo duleedkiisa wadanka mareekanka ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaha la heshay ayaa waxa ay sheegayaan in uu dekedda berbera dhowaan soo degi doono maadaama oo heshiisa ay kala saxeexdeen Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka kaasi oo iskaashiga dhinaca ciidanka salka ku hayay ayna taa kula joogto ah oo aan kala gool ahayn siin doonaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo oo ilaalinaya nabadgelyada iyo xasiloonida mantaqada tan ay hunguriga weyn ka qabaan sida oo kalena mustaqbalka fog kaliya yihiin wadanka ingiriiska ayaa sidaasi si lamida waxa uu tababarayaa ciidamo si gaar ah u tababaran kuwaasi oo ka hortaga cid kasta oo mayal adag sida huwanta magaalada Laascaano oo khalkhal gelinaysana amniga iyo kala dambeynta Soomaaliland qayb ka mid ah madaxweyne bihi ayaana ay ka go'an tahay midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland inaan cidnaba gurgurtan laga gelin oo waqtiga xaadirka ah la gaaro deegaamada ay Soomaaliland soo lumisay 8 bilood ee ugu dambeysay iyo xuduudka ay Soomaaliya la leedahay huwanta magaalada Laascaano oo si weyn u doonaya wadanka Soomaaliya inay noqdaan maamul kamid ah iyagoo magaalo kaliya gacanta ku haya ayaa dawladda Soomaaliyana arintaasi ay ka wada hadleen Soomaaliland waxana uu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheikh Maxamed inaan wax taakuro iyo taageero ah dhinaciisa siinayn ee uu ku adkaysanayo hadalkiisii hore oo ahaa in Laascaano ay ka tirsan tahay Soomaaliland wax kasta oo ay u baahdaan ay kala hadli karaan dawladda ay ka mid ka yihiin dhacdooyinkan iska daba imanaya ayaa Soomaaliland si mug leh uga caawimaya inay xuduudkeeda soo xidho iyo in laga gacan sareeyo huwanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka soo ciidan awood lisaanad casriyana ku qalabaysan oo la diyaariyay waqtigan xaadirka ah ayaana kuu ka noqon doona culaysyada la saarayo xulufada bariga sool iyo huwanta halkaasi isku baahaysatay kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah guulama filaana isku mahadiyay doonayana inay isku sii fidiyaan deegaamo kale oo Soomaaliland ka mid ah kuwaasi oo aanay deegaan ahaan u lahayn waxayna u muuqataa ugu dambeyn Soomaaliland inay u diyaarisay guutooyin si gaar ah u tababaran awoodna u isticmaala huwanta magaalada Laascaano kuwaasi oo qorsheynaya inay maalin ku qaadato qabsashada magaalada tan gacantooda hore uga baxdo.